aada iyo aad umaa santahay waana waana idinkaga mahadcelinayaa radio kulmiye iyo iyo maaragtay iyo horwadeenadiisa dhammaan marka hore imtixaankan haduu ilaahay raali noqdo waxay haddaan kaa siiyo imtixaankan waa horta imtixaankii tobnaad oo qaranka uu la qaaday waa imtixaankii tobnaad 2014-15 ayaa la bilaabay maantana wuxuu maraya waa kii tobnaad taariikhdaas uu leeyahay diyaar garowgana waa uu ka fiican yahay hadda kuwii hore maxaa yeelay sanad walba waxbaa laga bartaa inkastoo culayska marba uu soo kordho maxaa yeelay tirada ardayda mar walba way sii kordhaa baahidu way soo kordhaa tan kale meelaha la gaarsiinayo ayada lafirkeeda way soo kordhaa marka taas waxay keenaysaa mar walba culays bay keenaysaa sanadka waxaa kaloo kusoo darsamay maado kale ayaa kusoo darsantay awal waxaa la qaadan jiray 10 maado hadda waxaa la qaadaya 11 maado waxaa kusoo darsantay maadada technology marka culayskiisa mar walba inkastoo si fiican loo bartay hawsha haddana mar walba culayska markuu sii kordho culayskan waa sii kordhaya markii meelaha la gaaray waxyaabahaas ay kordhaan culayskan wuu sii kordhaya laakiin wasaaraddu wax badan ayay isku diyaarinaysay waana u diyaar insha allahu tacaala in maalinta sabtida imtixaanka u bilowdo waxaan rajaynaa si nabad ah inuu ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo dhamaystiro imtixaanaadkan ee sabti bilaabanaya ee ardayda fasalka 12-aad ay si toosi u gelayaan ilaa iyo intee arday ayaa la rajaynayaa inay u fariistaan ardayda guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 37,038 arday waaya oo dhammaan gobolka banaadir iyo gobolada isugu jira waa gartay marka bal waxaa iga warantaa si guud diyaar garowgiina imtixaanka iyo waxyaabaha ugu talagasheen imtixaanka sanadkan imtixaanka horta sidii caadiga ahaa imtixaanka waa sidiisaba waa qiimeyn waaye qiimeynta waxaa la qiimeynaya ma aha arday keliya mar waa dadku inay fahmaan ujeedada imtixaanka loo qaaday imtixaankan wuxuu yahay iyo muhiimadiisu ma aha arday keligiis inta imtixaan laga qaado ama lagu ciqaabayo wax lagu sameynayo ma aha waa qiimeyn annagoo dhan ah waa qiimeyn bulshada waa qiimeyn waxbarashada waa qiimeyn manhajka waa qiimeyn macalimiinteeni waa qiimeyn yacni bulshada sida ay u fahamsan tahay iyo habdhaqankeeda maxaa yeelay markaa fiiriso ardayga ha waa la qiimeynaya ardayga oo waxbarashadii waxay lasoo baraya la qiimeynaya oo maadooyinka laga qaaday laakiin iskuuladii waa la qiimeynaya oo ardaygan wax ma la soo baray oo iskuulkii ardaygan wax ma soo baray oo macalimiintii wax ma usoo dhigeen manhajkii ardaydan wax loogu soo dhigay manhaj sax ah maaha oo ilmihii waxba ka kororsadeen waa la qiimeynaya manhajka waxaa kaloo la qiimeynayaa bulshada tan ugu weyn waa taas oo aan rabno bulshada inay fahmaan maxaa yeelay arday soo baxay oo imtixaan yimid dhaqanka arday waa la yaqaanaa haddii dhaqanka ardayga uu ka duwan yahay dhaqanka hadda ardaydan imtixaanka gelaysa uu ka duwan yahay dhaqankii arday lagu yaqaanay macnihii bulshada ayaa wax badanaa naga qaldan marka arday imtixaan soo aaday oo ama telefoon ama qish kusoo talagalo bas inuu haddii qishka laga celiyo ama meel uu jijibiyo ama dhagax uu tuuro ama wax uu sameeyo ama fawd uu sameeyo yacni ardaygii la yaqaanay oo arday ah bulshadu sooma aysan dhisin yacni markaa fiiriso diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo waxbarasho aqoon ahaan waa inuu qofka wax ka bedelaa markuu 12 sano iskuul soo joogo 12 sano meel wax lagu baranayo markaa soo joogto waa in dhaqankaagi uu ka bedelmaa dhaqan qof weligiis aan iskuul tegin marka haddii dhaqankaas uusan bedelmin oo sidii qofka u dhaqmaayo soo weligii iskool gelin macnihii waa khasaar waa marka waa qiimeyn bulshada waay maxaa yeele islaamnimadii ma ogola dhaqankii suubanaha ma ogola waxbarashadana ma ogola marka bulshada qiimeynteeda laftirkeeda meesha ayay kasoo baxaysaa marka qiimeynta imtixaankan wuu ka weyn yahay arday maada laga qaado waxaa inagu maqaala ah in qaar ka mida deegaanada maamulka ssc qaatumo ee imtixaanka ka qayb gelayaan maxaa nagala wadaagi kartaa waa run markii ugu horreysay waxaan ku iray imtixaanku markuu sii joogaba waxaa baahaya tirada waxaa kaloo baahaya meelaha la tago yacni maanta wuxuu tagayaa 36 magaalo oo gobolada dalka ka mid ah ayuu imtixaanka tagayaa oo meel walbana waxaa lagu geeya diyaarad marka laga reebo balcad iyo afgooye oo magaalada gaari lagu geeya laakiin inta kale waxaa lagu geeya diyaarad waa 36 laba khaatumo waxaa laga geeyi doonaa laascaanood iyo buuhoodle labadaas oo ilaa iyo 1,200 arday ku geli doonto waxay ka noqonayaan qayb ayay sanadkan ka yihiin sanad dambe waxaan rajaynaynaa magaalooyin kale inay kusoo kordhaan magaalooyin kale waxaa jira sanadkan keliya waxaa cusub ilaa iyo 7 magaalo ayaa kusoo kordhay meelihii imtixaanka la geyn jiray sida sanad walba ay usoo kordhi jireen marka waa garan kartaa marka culayska ay leedahay marka 7 magaalo soo kordh oo magaalooyinka soomaaliya kusoo kordhayna waa garanaysaa culayska ay la imaanaysa maxaa yeelay
meel walba maanta gaari lagu tagi karo oo waa in diyaarada la helaa. Diyaaradihii meelaha qaarkood xataa diyaaradihii shacabka ma tagaan, waxay noqonaysaa in diyaarad ama la kireeyo ama ciidamada maaragta ama soomaalida diyaaradaas mi la adeegsada. Laakiin alxamdulilah 36 magaalo imtixaanka in yar baa loo harto, laakiin 98% waa la geeyay imtixaanka. Markaa kasoo tagno magaalooyinkan maamul goboleedyada ee imtixaanka ka qayb galaya, wasaaraddu waxaysan gacan ku haynin Puntland oo iyada imtixaankeeda qaadata, laakiin shahaadada kasoo doonata wasaaradda. Maxaa ilaa iyo hadda diidan in khilaafka la xaliyo, sidoo kalena ay la mid noqdaan magaalooyinka kale? Waxbarashada iyo shahaadadu ma aha arrin kaligeed gaar u taagan, ma aha, waad ka warqabtaa wax walba waxay ku xiran yihiin siyaasadda. Markii waxaa la yidhahda Soomaalida xoololeyashiisa ay xooluhu biyo cabaan, waxaaye maaha hadda khilaafka ka taagan yahay shahaada iyo waxbarasho keliya, ma ahe hadda khilaaf siyaasadeed oo guud inuu jiro waad ogtahay. Marka khilaafkaas guud oo siyaasadeed haddii la xaliyo wax kale way xalis maayo. Laakiin anagu mar walba waxaan rabnaa iyadoo kaas uu iska jiro haddana waxbarashadu inay socoto, ardada Puntland iyo Soomaalilanna hadda shahaadooyinkooda nidaam lagu siiyaa jiro oo ilaahay hadda waa la siiyaa nidaam lagu siiya jiro, nidaamkaasaan raaca. Ma rabno ardadu inay saameyso siyaasadda guud, laakiin khilaaf iyo wax jiro ma aha khilaaf u gaara waxbarashada. Gobolka Banaadir, marka lala barbar dhigo xarumaha kale ee gobollada kale, waxaa badanaa la sheegaa in qishka xarumaha kale ee gobollada uu aada u baxo, gobolka Banaadirna aada loo adkeeyo, taasna ay fursad u keenaysa in ardayda gobolladaas ay baasaan oo imtixaanka aysan bardhicin inay ku dhacaan. Marka ma kuu muuqataa arrintaas? Qof qishay oo baasay fursad uma arkaan, ma garanaysa dadka fursad u qiimeeyaan. Qof maaragtay qishay waa un fursad ma ahe, waa khasaare asaga naftiisa ah in la qishana. Banaadir iyo maaragtay Rosmareeb iyo Dhuuble iyo meel ay ka banaan tahay in la qisho ma jirto. Si isku midana waa loo ilaaliyaa. Ka wasaarad ahaana haddii waa noo go-an tahay inay muddo cadaalad ay hesho haddii qish la yidhaahdana, haddii maaragtay oo gobolka Banaadir la adkeeyo waxa waaye markaas kuwa wanaagsan aba soo baxay. Marka maaha in loo arko kuwa kaloo qish kale in fursad ay kusoo baxaan. Laakiin ka wasaarad ahaan annaga waxaan rabnaa qofka ugu wanaagsan waxbarashada inuu soo baxo, maxaa yeelay ciyaalkan maanta soo baxaya imtixaanka laga qaado waa kuwa berito dhakhtarka noqon doono adiga ku qali doono, waa kuwa dhismaha sameyn doono guryaha kuu dhisi doono. Marka haddii adiga qof qish kusoo baxay aad maaragtay injineer intuu noqdo guri kuu dhiso, hadda adigu kugu soo dumaya. Marka bulshadu inay fahamto waaye cunugan ama ardaygan hadda foofoorka galaya inuu bulshada dhib ku noqon doono hadduu qish kusoo baxo oo aad bulshada guud ahaan ay saameyn doonto. Sanadihii hore wasaaraddu waxa ay qoran jirtay macalimiin gaar ah oo imtixaanka ilaaliya ama waardiyeeya, bal sanadkan arrinta waardiyeynta iyo imtixaan saxiddaba maxay sanadihii hore uga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waxa waaye ma aha keliya macalimiinta ilaalinaysa iyo macalimiinta saxaysa. Imtixaankani 2014 wuxuu kasoo bilowday in la taageero oo hay-ada caalami ah ay taageeraan ayuu kasoo bilowday 100%. Laakiin 10 sano oo lasoo hadda socotay mar walba waxaa ka go-ayay kaalmadii dibadda, waxay gaaraysay dowladdu inay tartiib tartiib iyadu isugu filnaato. Sanadihii ugu dambeeyey hadda marka laga soo tago 18-19 ilaa iyo hadda dowladda iyadaa isku filan oo maanta 100% waa ummadda Soomaaliyeed ayaa imtixaankan qarashaadkiisa iyo juhdigiisa wixii soo dhan bixiyay. Imtixaanka markii ugu horreysay waxaa lagu soo daabici jiray dibadda 2018 laga bilaabo wadanka gudaha lagu daabacaa, ganacsiga lagu daabici jiray, marka dambe waxaa lagu daabici jiray imtixaanka dowladda iyada ayaa gacanteeda ku daabatay, xarunta gudaheeda lagu daabaca. Yacni waa laga soo gudbay farsamo ahaan, dhaqaale ahaanna waa laga soo gudbay. Haddii aad maqaagtay waad ka warqabtaa in macalimiin saxayaal ama kormeeryaal ee marar qaarkood ee wasaaraddu ay dhihi jireen lacagihiina lama siinin, waa maaragtay waan cabanaynaa oo cabasha ay sameynaya. Yacni mararka qaarkood juhdiga loo baahan yahay ama yacni waxyaabaha loo baahan yahay ama qarashaad ha noqoto ama dad bin aadan ama human resourceka loo baahan yahay ma kaafin karto qarashaadka loogu talagalay oo dowladda ay ugu talagashay budgetka ma kaafin karto. Marka waxaan sameyna sanadkan oo waxyaabaha ugu waaweyn oo la sameynayo waad ogtahay, macalimiin ayaa la qoray oo ilaa 3 kun ku dhow macalimiin ah oo joogta oo shaqeysa oo mushaar qaadato. Waxaa jira shaqaalihii dowladda oo nooc kasta ah, day noqonaad wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedii, macalimiinta jaamacadda, macalimiinta akademiyada, maktabadda, maxtaxafka iyo shaqaalaha kaloo dowladda.
marka waxaan ku fikirnay in si dhaqaalaha loo sii yareeyo in macalimiintii iyo howlwadeenadii wasaaradda waxbarashada oo ama toos ugu shaqeynaya ama si dadban ugu shaqeynaya in inta la isticmaali kara la isticmaalo si qarashaadkaas meesha looga saaro oo maaragtay u noqdo wax ummadda isku filan tahay oo aana daynla imaanin. Marka macalimiinta juhdiga inta ugu badan macalimiinta ayaa la isticmaali doonaa, waxaa la isticmaali doonaa howlwadeenada kale iyo ciidanka booliisku ase dhinac kale. Marka wax gaara oo ma jira, waxaan rabnaa in lasii horumariyo wasaaradda isku filnaato. Waayahay. Ugu dambeyn waa kuusoo gunaanadayaa, maxaa ugu baaqaysaa imtixaan galayaasha oo ardayda ah, kuwa imtixaanka waardiyeynaya iyo kuwa saxay iyo kuwa iminka dejiyay, si guud howlwadeenada imtixaanka? Aad umaadsan tahay, waa fursad fiican waay. Waxaan leeyahay ardaydu sanadkii ugu horreeyey imtixaanka waxaa lagu bilaabay 3,500, maantana wuxuu maraya 37,000. Mar walba waxaa la qiimeeyaa ardayda sida ay imtixaanka uga qayb qaataan, sida waalidiinta uga qayb qaataan, sida waalidiinta iyo ardayda. Waxaa ugu baaqaya horta kow inay isku talagalaan naftooda, ay ku kalsoonaadaan aqoontooda, ay ku kalsoonaadaan. Maxaa yeelay ardadan waxay kaga duwan tahay ardadii hore, sanadkan wuxuu kaga duwan yahay. Ardada maanta gelaysa imtixaanka oo shahaadiga ah waa arday manhajkeena cusbaa annaga aan samaysanay ay kusoo bilaabay waay. Form 1 fasalka 9aad, 10aad, 11aad, 12aad waxay kusoo qaateen kulligood manhajkeena cusbaa ay kusoo qaateen. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku kalsoonaadaan aqoontoodii waxbarashadoodii intaas ay soo dhiganayeen, oo aysan waxyaaba qish ah oo aan ama ayagii maaragtay u rooneen oo waxbarashadoodii wax u dhimaayo inay ku talagalaan waxyaabaha ugu maaragtay dhibka badan ama telefoon ama waxyaaba kale inay ku talagalaan ama qish, si fiican ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda waxay aad maaragtay isugu diyaariyeen inay ka hortagaan wax alla wixii caqabad ama carqalad oo ku imaan karo imtixaankan. Marka waxaan leeyahay kusoo talagal naftaada iyo kalsoonida aqoontii wixii aad soo baratay ku imo. Talabaad, arday sida arday oo kale waa inay u dhaqmaan arday la yaqaano fawdo iyo waxyaaba kale. Meel wax ku gaaraysid, meel aad ku gaaraysid ma jirtid. Taas tan kale, haddii adigu aad maaragtay waxyaaba kale aad ku talagashid, ardayga nadiifka ahuu kusoo talagalay inuu maaragtay imtixaankaasi nadiif u galo, waxaan kula talinayaa inuu hawshiisa si fiican u focus garee. Talabaad, howlwadeenada laftirkooda waxaan aragnay fasalkii 8aad sanadkan ka hormaray in dad ka mid ah howlwadeenada qaarkood ay maaragtay waxyaabo aanan ku habooneen imtixaanka ilaalintiisa ay ku sameeyeen fasalada dhexdooda, kuwiina in qaarkood latala soo qabtay ay maxkamad sugayaal yihiin maanta. Maamulada waxaan u sheegayaa, maamulayaasha waxaan u sheegayaa, oo ayagana iskuulada private-ka ah oo suuq ay ku jirto inay organize diyiin wax saas oo kale ah, waxaan u sheegayaa inaan loo ogoleen xarunta imtixaanaadka qof aan shaqo ku lahayn, aan ka mid ahayn howlwadeenada, hadday noqonayd howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ama ciidamada booliiska, inaysan cid aan shaqo ku lahayn ay aysan eridaas imaan karin. Waalidiinta waxaan u sheegayaa mar walba haddii qof telefoon laga qaado ama fowdo ama probleem ay ka sameeyaan oo wax lagu sameeyo, inay waalidiinta soo cawdaan ama dad siyaasiyiin ay u tagaan oo yidhaahdo waa cunugay waxa inosante. Waxaan leeyahay war ciyaalkiina kasoo reeba telefoonada, haddii ay transportation wax u baahan yihiin telefoonna yaryaro kuwaan ee Soomaalida nicalaha tiraahdo hala soo siiyo ardayda haddii ay transportation, laakiin telefoonadaas ardayda ha laga reebo oo smartphone-ka ah ha laga reebo. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa in dhinaca social media laftirkiisa wixii laga qaban karo aan ka qabanno, marka iyosan surprise u noqonin haddii aad wixii aad kusoo talagelaysay aad weyso laftirkeeda. Marka waalidiinta iyo ardayda iyo waxaan u rajaynayaa inay Ilaahay subxana wa taala u kalsoonaadaan hawshan ay si fiican ay uga soo baxaan. Wiilkaygiiyow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahi tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.